بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ داود يالكسو لواد برنامجك في ماد كاي بلوش تي في التطبعات كان انت بدن آلا بوحا نكو ايقنا قوبها اي اسبتال لدى عن اسلين هاي تدك وحا يكجران كالين مهيمة مركا لغا هاد ليو انعا في ماد كا دكتور درس حاج نور محمد وانختار كو تخصصي عرورتا يولي بسدو كالي حانو ندى قود muddo badan iyo wadamo badan ayuu ka soo shaqeeyay doktorku. Waqtigana waxa uu ka howlgalaa in xaafada loo yaqaan 150ka Idris Haaji Nuur. Dad badan oo halkan markay magaciisa maqlaan aad u garanaya oo fara badan oo inta af Soomaaliga ku hadasha. Doktorku waxaan bulshada ka wareysan doonaa xanuunada inta badan caruurta ku soo noqda ama inta badan beeshinada ay la kulmaan xanuunada lagu arko. Maanta waxaan ku wareysan doonaa qodobada ay ka mid yihiin kixda ama dheerta waxa loo yaqaano oo iyagu isku mid ah iyo waliba sidoo kale jadeecada iyo hablabaasta. Doktorka ayaan markii hore soo dhaweyn doonaa Bulsho TV soo halkan inoogu la wadaago barnaamijka caafimaadka, isla markaana inoogu faahfaahiyo xanuunadaasi si dad badan oo dacalada dunida jooga ay uga faa'iideystaan. Doktorka ku soo dhow Bulsho TV markii hore, subax wanaagsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. In marka hore waxaan leeyahay dadweynaha dhageysanaya ama daawanaya Ramadaan Kariim, runtii waxyaabaha had iyo goor ah ama xanuunada ugu badan ee waddankeena mar walba dhaca xilliyaday ku kala duwan yihiin ama waqtiyaday ku kala duwan yihiin, weliba waxa aad aan u xusi karaa xilliyada abaaruhu jiraan. Waayo abaartu markay jirto ee roobku yaraado, waxa weeye waxaa dhacaya cuduro. Cuduradaasi waxay ku xidhan yihiin xilliyada. Xilliyada markaa nimanka su-aasha aad weydiisay, runtii xilligan nimanka aan ku jirno waxyaabaha ugu badan ee aan la kulanno ee weliba caruurta iyo dad waaweyn labadaba leh waxaa ka mid a, sidaad sheegtay, ciqdheerta, waxaa ka mid a jadeecada, waxa iminka hablabaas baa iyaduna jirta, waxaa kaloo isaguna jira marmar jooniska labada ka dadku yaqaanaan ka huruudda ah. Laakiin anagu waxaan sheegnaa ma eeba ma biiba ma siiba, saasaan u kala tilmaamnaano. Marka waxa haddaynu ka horeyno jadeecadoo kale, jadeecadu waa cudur aada u faafa oo faafidiisu badan tahay, oo min ilaa bari ilaa iyo galbeed isaga bixi kara mar keliya oo isku dhaafi kara intaasoo dhan. Runtii imika shaqadan aan wadno maalin walba waxaan la kulannaa markay ugu yartay 10 qof oo jadeeca hayso. Qaar baa dad waaweyna, inta badan caruurta u badantay. Jadeecadu waa cudurka aada u faafa. Calaamadaha lagu gartana waxaa ka mid a qufac baa ka mid a, xumad baa ka mid a, hoor sanka ka yimaado oo dee ayaa jira, indhihii oo casaanaya baa jira, waxaa kaloo jira afka waxyaabaro cadcad ugoos dambeedyada lagu arki doono oo afka gudaha ka soo baxa. Waxa ugu dambeeya waa finka soo yaaca oo ka bilaabma qoorta ilaa wejiga ilaa deetana feeraha u dega ilaa deetana jirka xaggiisa hoos oo dhan bay ayay u degtaa. Jadeecadu waa cudur dhib badan. Maanta waxaa garan kara uun qofku kaga dhacay baa garan kara runtii, oo garanaya dhibka ka soo maray ilmihiisa. Marka waxa weeye jadeecadu waxay leedahay riiq dheer bay leedahay. Riiqda waxa la yidhahdaa wuxuu xanuun raagaya xanuunku keeno ayaa riiqda la yidhahdaa. Jadeecadu waxay keentaa shuban, waxay keentaa oofareen, waxay keentaa dhaga dilaac iyo dhaga xanuun, waxay keentay socotaa iyadu waliba ilaa iyo maskaxday socotaa oo fayruskii baa tegaya, maadaama nidhi jadeecada fayrus baa keenaa, fayruskii baa madaxa tegaya. Deedana dhow xuubkii maskaxda ayaa bukoonaya, dhowna qofkaasi wuxuu noqonayaa qof hadduu noolaado naafaa ayuu noqonayaa. Marka waxa weeye jadeecadu dawo ma leh, waa fayrus. Fayruskuna dawo ma leh inta badan. Kahortag ma leedahay doktore jadeecadu? Jadeecadu ha kahortag bay leedahay, waana kahortageed, waa tallaal. Waxaana la yidhaahdaa jadeecadu sanadkii waxay ku dhacdaa 20 milyan oo qofay ku dhacdaa sanadkii. Dhimashadeedu marka waxa weeye waxay yareeyaaba waa tallaalka. Tallaalkaasaa kahortag u ah oo la siiyo. Innaga waxaan haysanaa tallaalka jadeecado gaara oo la siiyo xilliga 9 bilood iyo iyadoo la siiyo sanad iyo markuu bar joogo mid xoojina. Marka labada jeer baa la siiyaa qofkii la tallaala, dee waa qof la tababaray uu ka nabadgelaya xanuunkii. Doktore, jadeecadii iyo xiq dheertii waa isku mid uuna xanuun lamaanuuna mid unbaa la wada yaqaanaa?
كهلرت كهلرت واحد كجد دوين تيجو يذا بكتيريا كانت وعكوا كلا دورنا يا سببتي بكتيريا يذا كينس وعانا يذا لا يذا قفع كد دوين قفع يذا كلا كهلرت وقفع عيله أنت الله وضع لا سيل هذا واحد هذا ووو كفر هذا مرك الله قال يا أفك بلاك أفك أساسا وتشيده يا ده وقاس مرك ده بده ترى وصام متجي وحي وعلي أي سورة يا مرك وقف على ده سو سو تشيده يا مرك يا ده ترى وحي هذا وصوت هو رجع مرك واحد وين دبعت هذا جري ده ده حوي المهم مرك مر والبا ما تجاه وحنا عري وحي وعلينا وسوع ليه المها وح كل عبارة هذا نفق ضر المها وح كل دعه نفق ضر وين وكان ذي برول بسورة يوحي وعري سورة يبرناك وح قلوا إبنا يا إن شير بسيك هلا هذا يقرأ له حوا قاتل مرك اللي بدعه ده مثل هذا نايم ريت شانس كده ضعيف نبدأ نقف كوقف هاي السنة وهذا قوي بقلا وقف سوكا تجانا كلا ميت كوا ده عليك تلا وقف يبغى يورك يا جيبي يبغى يدبك يا جيبي وهم يا مرقاب الله حنو قلوا أساس أكله حنو قلوا أساس أكله وإذا دفاع عجوج يستي حق عذرك إني أنا لو حنو أيوة من كرسو إذا رأني أو شيء مسكين سو قلي يا مش هذونا حلقة يا بنقف كاس السكران نور وأنا رنتي على رنا يقعد السكران أنا لوك أنا غار قد النفقة بقى إذا رد إلى هوا رو قلي مرقاب ده وحيل لا يرمى عمله لكن هو حقوق درن أقندر هذا ده كي كهيس التوحة ده كي ما بقى أقندر كهيس التعذر لي وحوي يا رنا يا غار كود لا ما سيء مثلاً كحدار ثلاثة كله أربعة قرايا خمر بالسنيا قرايا بلدون قف جرا وخد عيوني دروغ السنيا يلا والله يا خمر بالسنيا دروغ وين دعوة أربعة دعوة عانا هذا ميرا أي الله سيريا ورا عانا هذا ميرا وسمر لنا رو هاي ويسو دي بس هايو حق الد ما أرد هيدا لحي والله كلا دخل يا يا وقارب بارون يبدأ يقول وين سيانو ها يبدأ يقول خمر بالسنيا أيه، إلا أول بول أركي دولا، برجع وحنو شيء قلنا تذكر، وروح ويجدنا واحد ليه تلال كهرت قلنا، يجد تلال كيد وصدح شهر بلقاتها حقدرت، هو يكون يحشرها أفر كلا، يكون يحشرها إمك، أفر توا حكم إذا شون ساعتك، وحكم إذا يعني تات هذا، وحكم إذا جورع تله، أنت هذا إيش كتشرت أيام بدي مك لو قصاد دري الله يلا هذا أفرين كعروت كلها. أو بكتيريا أو هيموفلس للاحظوا برقاح وي تلال كاسي جدا سكو جرا صدح جرنا والا قادنا علمو انتانو سلد قادن ايو صدح لا قادنا يا برقاح تلالكو دي قفكو سقا قرنا يا مانت لانو واحد ضوها يستانو مراينا وحد ليلا اونو انو يا انو قوبت كيغا وان تلالا تلالكو حوي واحد دو يدا كده حيا وانا واحد كهرتقا اهي أحقف لسيه تبابري، فعلقوا معناه يعني، هديم كهذا أنفير كقولفته، ودي جوابسه، سما ودي جوابس، بركات الله الكوال عري قفكي، شير مسكيه ضعيف أي أول الدليل أي قفكي اللي جو أي لسيه يا، يدنا الدفاع قفكا مركبة إيمانا يا، أو كورتاج يا، ده بدنا برشلا أو برتاي أيوه هدو شير مسكيه ما هدو، مركبة أو كورتاج كريا. معناه تلال قاسي ده. دكتور عروتن دادو انتهوا ده حيصا يا لوجو بهاي إلا تلاله بلادكوا دك بدنا لوجو فايديستان عروت دادو انتهين لك تاي. سان نصبحي كهرية عروت وين تلال كلام استان. وعوي يمركو ده شو وكاتي بيد يوحنا سينا يا دبايشة وافكا. مركو تروش اللي أفرت شاهدنا لسينا يا. هذا نوح لسينا يا مركو بليه حقا ترى هذا نوح لسينا يا مركو لا سلح بلادك. إلا أفرت البلاد هربوا دم السنة يبرك. تلار. تشذي هذا يا يبص قالك البلاد نقول سمركا. مركا واحد ركتين والسنة كور بين الماس تلال كيسي ولا قاتل. إما كنا تشانس قال لك فايد استوى حكوا شرا كي تشانس عدا. وده نقول بدنو شرا عدا واس يقول لي بات كين يو أنا كبا بحب بشرك. وتلار كم كم ده؟ وكم ده يمكى؟ شن تنلسي شن بارا ده يمكى ويا. أيه. بيرقور سدح بيعان شرا. لا بالو سكر دي. لا بالو سكر دي بدو حوي كا تشانس عدك. من نوع حوي كا أوفرانك، جيرمس كأنا أوفرانك، برجعشان تاسعين بكل سيارات. دكتور برامج كان عفمات كبر شتيف وحنو قط رجع لأن الطب ده نفرين هذا عفمات ما دام أقنصر أولي هذا هاي حنو نذا كله عروتة يا حنو نذا جود حنو نذا كلا يدو كبدن أي وقت كان كوكو سومرة مستشفى كان إدريس حاجنور مستشفى إيه مقالة دهرجيسة حا كلا كم ده.
وأدمحسنتهاي وحكلو ترى إمك حلي قال إمك أنا كشلو ما دام أنري حلي بحنون باب بدن أنا حلي هذه كلا شيء لي هبل باست أيضا كمذا هبل باستو يدوا فين كسو يا عشلك فين كسو مركا بيير له سلام مركا حمد بيلاد وحول بوشيء وحيا به أنا يدك لوجي وحكمذا إن أدي هو يدو كله هو يقول لو المهي ذنو يهي الممركة عن عند شركي سيجارين المهر دباتو جيسان كرتا حقي هو يدو دي هو يدو كله أيوه المهي ذنو يهي المهر شركي سيجارين معنى عن لما يستلمان سقال كي بلاد عن نقل المهر دا مش لا وعبا جار كرا وحيا بقى أنا دلك عرشة ده ها حقي ده وجود بيو ها ورقو يدنا إيه وحوي يدو فين كذا مقار كله ذا هاي وحنا كوجدوا بتاع يدور لو كلا قادة فين كان قيان كذا يا ركتابته يو قف عيارية هندسة يو بيدونا له ذا قف عيارية هندسة أنا ولا كلا قادة بركلا ولا سيد بلا كلا قادة يدو حوي فين كاسا صويا حمدنا ويران يا قفو حمد ده سيمبر كي فين كتشبو فين كويس كبابايا وما هو حد باتو سيكيري ما لكن ده قف كنت أسأل وحب علم حمد ده زي وحاسة هسه هو يلا دول ما أحمد لي أحمد هذا تشرعه أفرتن سنتيغريد ويدافتا دول ما أحمد لي أحمد هذا تشرعه أفرتن ويدافس هذا برجع أحمد ده سلمة غير مسكح ليس يداوع بوجيزان المير بابر ليجي نيف بالغلا نيف غازا لغلا لعك بالجيس ريودي ولا شيء بيجي ده بدل تلام مركي ليجي يا سري ديك بيا المريان بيا ديك أي مريان عدد ورين دركي بيك سارة فارين ما هان وحن كل ديك كم يدور الله ساسي وده غنا حلال وركن نح كل لوجي وركن سان كل بال كي جا استسكوب كي جا سار ما يلا ديك كم يدا أنت واد ضب وأنه وين تليه أنت برجع هو يفكر كه خلدني ماشي وينه كبحه ومرك المية اللي وارك على مضه وين ماشي يقول له ذيك عافي ماذا مركي باللوجية ويا حمد وعروت وهو هلس تاولي ما كذا عضوي كوا أنت حمد هك رونا وهذا بيأكل شيء برجع هو يلا قبل وجيه ماذا أنت تقول له بويه ماذا الله سعره إن حمد يلا قت بيو إن مرك ذيك عافي ماذا كلاسيه وحياه ميم كذا عضوي كان تأكل دباتوين كذا حكم ده indii be ka turtay qaar aan loo keenay iyagoo in dambeyn dam barqaha weeye waxa la siiyaa vitamin A oo isaguna ka hortago in dhalaanta ay la siiyaa marka adeega caafimaad waxyaabaha lagu qabanayo xumad iyo laga jabiyo vitamin A oo la siiyo iyo xaaladiisii oo laga socdo oo aan la socdo deenay oo faran u raacay inuu shaban u raacay intana kuwaas la xaliyo marka dambe doctor yadeeno inta ka nimaadno xanuunadan kala duwan ee dhinaca aroorta iyo aqoontii professionalkaagi bariyaatiga ee dhinaca ciyaalka xanuunadii guud ee kale xanuunada imka waqtigan aad la kulanteen beeshinada idin yimaada xanuunada guud oo kale maxaa kamid ay ka waxa weey marka imka waxa kale oo jiray isaguna jones ee isaguna jiray dadka waaweyn miya dad waaweyn dad yar labadaba labadaba ku dhaca waxaan ka sheegayna macallinka weey ku dhacaan dadka yarna way ku dhacaan cudurada faafa la yiraahdo way cudurada faafa yar iyo weyn ma kala leh qofka hadaan horo soo marin waxaasi ku dhacay jadeecada hadaan horo ku soo marin ku dhacaysa kaxdheertu waa saasi leeg hablabaastu waa saasi leeg waa cudurada jirku ka sameysto difaac ee marad uu ku soo maro
adheegan gashay ad baratay atri wana qana marka mar dambe kuma imanayaan laakiin jooniskan huruudiisa waa jooniskaas isagu soo noqnoqdaa wax mar kaliya ma hayso jooniskaasina waxyaabo imanka lagu jira oo inagu badan oo runtii dadkeenu qaabkay u maamulay khaldan tahay way gubayaan waxay haysaa inuu dabkani gaadhayo xanuunka dabku ma gaadhayo qofku ma tagayaa wax ma qaadanayo beerkii baa weynaanaya hadhowna wax laga yaba inay cillado badan oo kale oo beerkii ku yimaadaan marka waa in hore loo geeyo adeega caafimaadka beerkii la nasiyo jirka wuxuu qabanayaa glucose waxyaabo badan marka in wixii la siiyo jirka uu qabanayaa baa fiican marka taasina waa arrin muhiim iyaduna marka laga hadlo xanuunada kale dadka waaweyn ayaa iyagana lala kulmo dhiigkarka ka mid ah badbooda inuu lagu soo badanayo dhiigkarka iyo macaanka way soo badanayaan labadaas imika gastriga isagoo la saddexa marka waxa weeye haddaan meedo dul istaago waxa weeye dhiigkarka waxa muhiima in lala socdo kow in dawadiisa la qaato laba iyo in milixda la iska yareeyo milixda milixdu waa muhiim waayo dhiigkarka milixdu way kicisaa inagana milixda waxaad moodaa inay lu raashinada ku badanno marka waxba tarmaysa raashinada milixda ha laga yareeyo waa tala guutaas macaanka macaanka soomaalidu shaaha haddii aanay macaan uga dhadhamayn baa uma yaqaana shaaha maqaaxi baan ku yihi war aniga waxaad siisaa soolana oo sonkora ku darin markaasu wuxuu igu yidhi ma in yarna saan in yarna ha oo haddaana in yar ba lahay bahashu ma shaahba waa ninkii shaalaha wuxuu ku leeyahay haddaana in yar ba lahayn iskaba daadee ya shaahba uma haysta haddaana sonkori ku jirin soomaalidu waxaan ay quudataa oo gebigeed waxa la ogaaday waa sonkorta qof imika sonkor cune shaahi ka dhargay misaga raashin ba cuni karaba waxaan wada qallajiyay dadka ma wax kalaha weliba rooqayga u badnaadaane sonkortay ku loolyihin sonkorta ha layska daayo macaanka u soo batay reer miyigiibuu ku dhacay oo reer magaalkiibuu ku dhacay oo cid walba uu ku dhacay berigi hore waxa la odhan jiray reer magaalkii ninka lacagta haysto ku dhaca waxba beenbeen noqotay wixii waa reer miyigiibuu ku dhacaya kii aan waxba haysan buu ku dhacaya marka waxaa la ogaaday sonkortan badan iyo fadhiga xanuunka cidna ma yaqaan cidna ma yaqaan cid walbo ku dhacaya gastrigay noqotay gastriga marka laga hadlayo gastrigu wuxuu ugu dhaca mid jeermis baa keena midna cuntooyinkaad cunaysaa keena midna awooddaada jireed ee difaac baa had iyo goraalanba dee hoos u dhacaysa deetana ICD caadiga loo soo daynayay ayaa kaa badanaysa waxaa kaloo keeni kara cadhada xanaaqa stress nolosha markay deb fikir badan keento cadhada badan waxaasina waxay kicinayaan in aada loo soo daayo acida marka taana waxaan kula talinaa dadka waa number one inay wax cunaan horta kow inay wax cunaan waa gaajadan badan ay baahashii cidla isaga daayso dee dhaawacaso hadhow tuulo marka dhaawacdo nabar bay keenaysaa dhiig baa lama tagaa alsar bay keentaa wax la yidhahdo baasho marka waxa weeye hadhowna cuntadii cunimaysa hadhow tilo qalliin bay kuu kalifaysaa marka xanuun walba dhibaato marka dambe timaa duul leeyahy marka taas intaana iman waa in laga hortagaayo talada la qaato cuntada la cuno wixii lagulaa iska daa iska deyso cusbitaalkan Idris Children Hospital and Medical Center qaybaha kala duwan halkan aan iminka waqtigan joognaa waa qaybta laabka ama shaybaarka loo yaqaano dhakhaatiir badan ayaa waqtigan shaqadii gacanta ku haya mid ka mid a ayaan marka hore magacaaga marka hore ku bilow magacaygu xabsi kiisa ismaaciil xabsi ku soo dhowgu t v barnaamijka caafimaadka walada adeegyada ku qabataan halkan ee shaybaadhada aada waa maadsan tahay oo dhownahay doctor Idris Hospital and Children wuxuu sameeyaa adeegyada caafimaadka guud ahaan qaybtan waa shaybaadhkii waxaa la sameeyaa dhammaan shaybaadhada dalka ku jira oo dhan iyadoo joogaan shaqaalo labada shiftiba la shaqeeyo ilaa habeenkii oo xilli dambe la shaqeeyo ilaa labada marka shaqadu maasha allah ku fiican tahay halkana ugu soo dhaweynaa bulshada dhammaan iyo bukaanada guud ahaan dalka gaar ahaan Hargeysa waxaan ku dareeday aad baad umahadsantahay maxaad halkan ka faa'idaysanahayd barnaamijkan caafimaadka maanta adigoo fariin diraya caafimaad guud oo talooyin hooyooyinkii ku saabsan ama waalidkii kale aabihiiba bismillahi raxmaan raxiim horta waxaan u dirayaa bulshada somaliland guud ahaan in lagu jiro waqtigii kala guurka cimilada aynu gelayno waqti kulaylaa waqtiyada kulaylaana waxaa sameysmay inay dhashaan calool socodka fara badan iyo dadka isbedelka hawada cimilada oo ay la qabsan waayaan bulshada qaar iminka waxaa nagu badan shubankii
marka waxaan leeyahay waqtiga shumanka soo gelinaya roobabkii iyo waxaanu caasa marka waxaan leeyahay insha Allah in caruurta hooyinka waxaan leeyahay caruuraha marka ay shumayaan ha eegana muddo in horow la soo gaaray isbitaalada iyo guud ahaan gooba caafimaadka in insha Allah wax rajaynayaa in barnaamijkan noqon doono barnaamij dad badan wax u tara ka faa'iideystaan hooyin badan anagu waxaan xoog saarnaa caruurta laakiin soo kale isbitaalku ka shaqeeyay dadka waaweyn marka caruurta hadii jeer waxyaabaha dhibaatooyada badan in aragno waxa kamid ah inay la habsamaan wuxuu yagoon mi shumaya ta xaaladdu soo fuuq bax u dhaw inuu imaataan waxa xalayna insha Allah in hadhaylsana in caruurta in horo loo soo gaarsiyo weeyaan goob caafimaad marka xilliyada shubanka marka xanuunada arkan inay imaadaan halka caafimaad goob caafimaad ha aad yeed xilli hore insha Allah in doktorku aad iyo aad u mahadsan yahay doktorku muddo badan wuxuu ka soo shaqeeyay wadamo badan oo inta afka Soomaaliga lagaga hadlo iyo waliba wadamo badan oo kale oo Afrika een doktorku waqtigan waxa uu ka hawlgalaa isbitaalkiisa ku yaal Dr. Idris Children Hospital and Medical Center oo ku yaal xaafadda 150ka waqtigan isagoo shaqadii ku jira oo dad badan oo beeshini u jira ay u joogan ayuu dhaqtarku waqtigiisa qaaligaana siiyay isla markaana halkan uu wareysigeen ugu siiyay bal daawada iyo waxaan idin soo gudbin doonaa oo halkan aan igula daawan doontaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka Dr. Idris Children Hospital aan medical center ee xaafadda 150ka qaybaha kale ayaan idin soo gudbin doonaa doktor aad baad mahadsan tahay thank you masha Allah wish tv thank you aad baad mahadsan yahay barnaamijkan mid la mid ah inta aynu dib isku weeyman doono ridwaan oo xagga kamaradda iyo habaynta ridwaan aad iyo aad buu mahadsan yahay iyo wali bulsho tv isku tuuman waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh